haddaba anigoo jecel fursaddan inaan ka faa'iidaysto waxaan leeyahay innaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qaraxii maanta ka dhacay hoteelka SYL oo runtii qaraxyo farabadani kusoo noqnoqdeen, jeclahayna in mulkiilayaasha iyo dowladda federaalku helaan xal, yacni ay ku baajiyaan waxan ama kaga hortagaan. Waxaan leeyahay intii ku dhaawacantay iyo intii ku dhimatayna waxaan leeyahay samir iyo iimaan, iyagana naxariistii jannaallaha siiyo, eheladii qaraabadii iyo asxaabtii ay ka geeriyoodeenna waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Inta dhaawacaana ilaahay ha u boogadhado. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa meesha wax ku noqday, waana waxa kaga qaylisiinaya reer Puntland in la midoobo oo layska kaashado cadowga ummadda Soomaaliyeed ee magacyada faraha badan oo Puntland looga yaqaano burcaddiimeedka, runtii in layska kaashado oo wixii warar ah ee laga hayo in laysdhaafsado oo laysu sheego oo sida keliya lagu jabin karayaana runtii waxa weeyaan midnimo.